iyadoo lagu matalsan yahay inay dhacdo doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan ku soo gaartay murankii kuraasta ee gobolada Qoyga iyo arinta gobolka ayaa hadda waxa ka muuqata inay laga heshiinayo arrimahaas oo dhamaan. Maxamed Xuseen Roobre, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa socdaalkiisii ugu horreeyay ku tagay gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo oo ah labada meel ee Jubbaland doorashadeeda ay ka dhici doonto, balse odayaasha iyo siyaasiyiinta qaar ayaa muran ka wado in gobolka Gedo la hoos geeyo Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlay socdaalka Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay inuu wax ka bedeli karo arrinta gobolka Gedo, halka kuwa kale ay sheegeen inuusan waxba soo kordhin doonin. Wallaahi horta wax bedel, qof waxma bedeli karo, Ilaahay wax bedelo. Waxaan leenahay annaga Ilaahay ha u kaalmeeyo, Ilaahayna ha la garab galo. Alxamdulilaahi Ra'iisul Wasaare waa bilaabay howshu, bilaabay asaa laga rabaa inuu dhammaystiro, asay dadku ugu xiran tahay. Annagana ummad muslimaalna waxaan ugu duceynaa inuu Ilaahay garab galo oo mataqaanaa carqalad walba kor imaato si Ilaahay u jecel yahay ugu dhammeeyo insha Allah, because mustaqbalaan rabnaa. Adiga haddaa i wareysaa mustaqbalaan rabtaa. Mustaqbalkan wuxuu ku xiran yahay wada hadal, in dadkan la wada heshiisiyo, heshiiskana sulx uu ku yimaado oo adeeg oo isku imaanin in nin jeclaysi. Alxamdulilaah waxaan ugu mahadcelinayaa Ra'iisul Wasaaraha howsha uu ku bilaabay Gedo inuu soo dhammaystiro oo mataqaanaa wixii carqaladeen oo ka jira meeshaas uu dhammeeyo, asaan ugu warsugayna, asaan loogu wada dambeeya insha Allah. Gobolka Gedo muranka ka jira ah muran xoog la weeyo horena, waxaana 4 sano la soo waday sidii murankaasi uu had iyo jeeraalo caqabad ugu noqon lahaa doorashooyinka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka ahi ama madaxweynaha filla Soomaaliya ay faraha ka laabato, Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu ka gaari karaa go'aan sida aan qabo, waayo hadda laakiin waxyaalaha soo ifbaxaya markii la fiiriyo caqabad weyn ayaa meesha ka jirta. Sida aad ogsoon tahay, shalay ayla boorka waxaa laga celiyey dad mas-uuliyiin oo u socday degmada Garbahaarey. Maalintii kasii horreysana waxaa laga soo celiyey Kismaayo mataqaanaa dad mas-uuliyiin oo halkaa u socday. Waxyaalaha noocaasa markii la fiiriyo marka, waxaa kaloo la soo sheegayaa hadda degmada Garbahaarey inay odayaal ku xirxiran yihiin deegaanka kasoo jeeda oo ay ka dambeyso dowladda federaalka iyo filla Soomaaliya arrintaas. Waxaa kaloo la sheegayaa kuwo kale oo xamar looga daabulay diyaarad, Ra'iisul Wasaarihiina meeshuu joogaa. Dadka xirxiran waxaa la sheegayaa in laga hortaagan yahay in ay Ra'iisul Wasaaraha la kulmaan. Waxa weeye marka caqabadahaas oo dhan markii la fiiriyo waa arrin dhib badan oo laga yaabo xataa inay fashiliso doorashooyinka Soomaaliya haddaan si farsamaysan loo gelin. Marka waxaan leeyahay filla Soomaaliya ha ka laabato arrimahaas gacanta si mataqaanaa doorashada loo dardargeliyo. Waa arrin siyaasadeed weriya arrintaasi. Aniguna sargaal Soomaaliyeed baan ahay oo siyaasadda shaqo ku maliyay, laakiin u malayn maayo inay wax ka bedelayso, waayo isagoo joogaa waxaa la soo celiyey mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed ka qayb geli lahayd doorashada oo diyaarad wato la yidhi dib ha u noqoto. Hadduu wax ka bedeli karo taa wax ka bedelayd horta iyada Ilaahay soo degto, haddee u gaday tageen u malayn maayo inay wax ka bedelayso. 8 Febraayo ee aan kasoo gudubnay ayay ahayd inay dhacdo doorashadii Soomaaliya, balse iska qabsi iyo muran taagan in muddo ah ayay halkani ku soo gaartay, taasi oo ka taagay arrinta gobolka Gedo iyo kuraasta gobolada Waqooyi, balse hadda u muuqato kuwa laga heshiinayo. Faaduma Maxamed Shariif, Faaduma Dacadir, warbaahinta City, Jowhar.